داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فضلا سياد وهشو معلومات كوجودن بيع يارها سبسكرايب صار شانل كيني قام بلعب فرو سياد ونقطه هوك وهو رجيه له مقالدين عصب ولا عاوه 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 وحير باكار صنع عيارتي إن العيار وحير با ونخدبن ولا والسيا يوم مانشستر سيتي وحوس عطا جرون كأو يكون عيار ين عاوه مدد له يوجودن بيسين كسر بديان كهر عيارتا وقت ير أو عاوه يخدبن تاي ده بدن باي سود ديارني وان أوجا هاي والسكوا ده ديارني يا كلي سيتي هالكار كورحون باك يلا ومركي قدن بيسي وحيهيد لابا كوني سيدح دي اني قروكا قصو باليسو مادام عيارتو وحوغا يلي كهرسان تايبانا وحان ايجي دونا ابارتا وقتيقا دير اي من سيتي كهيستا قرقادا وين اي انفل وارساحي بلوس بسكراب قرقادا سيانا كو عصب تاي سيادو هش وقتيقا ستيا ساعات كستا معلومات كو قدن بي عيارها سنت كده وابيهد مركي من سيتي هلك عدي رياض مهرز عيانا وقت الدنب قدام بعيارته بنلتي أما درب تساو هل عيارته قصاريه مجان ليفربول والله جرع لها جرجودو ولي بحل الدنب عيارته يهد مركو مهرز وقصارنا يري جورها كع من سيتي عيانا ولي تاسو حكايتين سيسوكتو جوش وهريسني كسو جارتو أنفل وري أنفل وحي نقطة ميل لما جلايا أنفل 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 وحي نقطة أنفل ميل دتكم ماذا حكى عنهم جسا وري أنفل قال لك رئيس كنا في كوحة إنجليز كي يورب أو نبى قال له أنفل ورا أنفل وحي نقطة لما جلاي بين نقطتي ميل ليفربول أن له قال لي كريم بين نقطتي يا ورميان أخي دون كواس أو أنفل لو جرى يا أروك وق حق بدنا كواسا كواسا تكوي هند ذيان أي كنا نبى ما تقارا هبي كنا نبى إسلام ولا قايلين وروك كل ما كي جوان سوى حنك جراكو تغيير شد نبى سو قايلين يان وجراكو نبى إسلام you will never walk alone يان يا وها ذي قايلين يان عاو نبى وجراكو سو نقضي لما قايم نقضي لكن أرجعنا هدي عاو ما سيد الكور كأي سو أفجري دانتو هدي إن سيتم يشوف كسو قوي سيا كسو قبكرة يواريون هو نبى نكسو قبل ماشة واحد ما كمش والله قعصلا دمك يواوينا قال دي وينت بقى تغيير ماشة يعني كقابنا ماشي وانت ماشي تغيير بالكسو marka abkay barshi lagu soo waalay anfel ya anfel melo di karama yurbo dan ila ingiriiska muddo 900 oo maalmood baan anfel barshi ayaan lagu garaacin baa lagu leeyahay nimanka leeyahay liverpool hadda waa anfel 900 oo maalmood yurub kan cid garacda waa la waayay ama ingiriiskan cid kale oo gacdo garacda waa la waayay yaani marka ruux xasadiyad dhaada kolba kooxa ingiriiska baa ku badila marka sidada waa caadi laakiin yurub dhan hadii la keenay hata kooxaha qaar yurub ay yimaadeen halka kan oo ay ku badilay inoo sanadkii ugu dambeeyay yimaadeen nimankii dhamaa ee barcelona oo iyagoo saddex ku soo badi 4 gool halka lagu xaqay meesha meel la gali kara maaha marka meesha waxay noqotay anfield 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 walaa waa garoonka labaad ee taariikhda premier league ambitiga ugu waqti dheer haysta tan iyo chelsea chelsea baan un bariij looga adkaan muddo tan iyo 86 ciyaarood waana intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2008 baan chelsea looga badin garoonka ugu waqtiga dheer ambitiga marka waxa weeyaan garoonka chelsea ee bariij weeyaan laakiin ku soo xiga waxa weeyaan anfield hadda waa kaay looga badin laayay muddo 35 ciyaarood aanu looga badin garoonka crystal palace baa hayd kooxdi ugu dambeysay kuwan garaacda waxa ay 2007 muddo 900 maalmood hadda laga joogo marka inaan koox england ku badin halka iyo koox kale yurub marka 900 oo maalmood baana ninka nimankan garoonkooda lagu kari laayayo marka liverpool iyo man city caawa todobaad fidnimaya barka waxooga yar baa ka harsan walla faysteen doona waxaan arki doonaa city rekordka xun ee ka haysta garoonka baan si dulmari doona koor ciyaartaa mahrez baa sanad koor ku dhawaaday in uu ma taqaan rekordka soo afjaro laakiin penaltiga mahrez loo dhigay koor buu mariyay taasna waxay ka dhigtay Man City inay wali sii sugto Anfield ku badiso tan ilaa 2003 markii ugu dambeysay oo ay Man City ku soo adkaato gagada Anfield waxa uu ahaa dhaliyaha goolka Nicolas Anelka oo daqadii ugu dambeeyay Liverpool ugu shubay marka mana dhicin Man City inay Liverpool garaacdo oo ay Anfield ku garaacdo tan iyo 2003 markaas Anelka ugu dambeeyay uu gool u dhaliyay Anelka ayaa maalinka laba gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City shantii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta haa oo miya caawil arki doona in City ay kuwa ka boobsiiso bariyahan ayaga ayaa noqday nimanka Liverpool yiraado reer waqti dambeeyay noqday bariyan reer waqti dambe ya xilliyada dambe ciyaartu way soconayaan waqti hor waxaan maqli jirnay first time hadda waxa soo baxay college time xilli dambe gool dhalaaliyaan war city iska jiray nimankan xilli dambe gool raadiyaan nimankan martayna dishan caaw city ugu shubay hal gool hayay inay tagtaagayaan ugu celiye mid labaad ugu celiye mid saddexaad wana waka jifanaya laakiin nimankan hadii ay ever meelaha lahaysariga iyo kan ka dhalaya gool ama iyaga ayaa haddii gool ku leedina gubareejo ay u raadinayaan ama gool bay sii raadi karaan marka nimankan waxa weeyaan iyaga ayaa noqday hadda waqtiga college time ku waqtiga dadka ku gaadaan marka waxa uu leeyahay
markii ugu dambeeyay City ku soo badiso halka ka laba gool iyo gool bay ku soo adkaat City maalinkaas Nicolas Anelka ayaa laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool walba shantii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta tani markaas Man City 16 jeer ku soo ciyaartay Anfield waxay baraaj ku soo gashay 5 jeer 12 jeerna waa lagu soo garaacay sanadkii hore waxay markii ku dhawaadeen kaliya laakiin waa loo diiday marka laga soo tago gagada ee Anfield City garoonka kale ee taariikhda guulaha ugu xun ay ku haysato يعني garoon kale City taariikhda ay ku haysato rekordka ugu xun waxa weeyaan garoonka Highbury ee Arsenal Premier League markii ku ciyaari jirtay wuxuu ahaa garoonka City sidan oo kale ugu dhibaatootay waqtigan ay ku dhibaatoonaysaa Anfield oo ay ku soo adkaantay 2-3 waqtigan waxa ku dhibaatoon jireen gagada weyn ee Highbury oo Arsenal ku ciyaari jirtay marka Manchester City xilligi ugu dambeeyay ee ay ku soo adkaato marka waxa lagu leeyahay ninka Nicolas Anelka darkaysan ba laba gol ku soo dhaliyay halka ka oo Liverpool maalinka gol ku hormartay walibana uu gol ku dhaliyay Milan Baros ha Liverpool baa ku hoggaamisay gool hore ciyaarta gagadka May 2003 balse daqadii ugu dambeeyay buu Anelka laba gool keenayo waxaad arkaysan ciyaartoyga Man City dibaldagayaan Sylvain Distin iyo David Samnel maalinka oo ay Man City badinaysaa hadda laga joogo 16 sano oo ay City halka ku socodkaan hadaba ciyaarii ugu dambeeyay tani markaas Man City aad gagada Anfield Man City 2004 halkaas aaday 2-1 lagu soo garaacay 2004 hadana markay ay aadeen 2-1 hadana lagu soo garaacay waxay aadeen February 2006 bay aadeen Man City Liverpool lagu soo garaacay waxay aadeen 15 November 2006 bay aadeen Man City Liverpool lagu soo garaacay waxay aadeen markale 20 February 2009 bay aadeen hal bay ku soo galeen halka Man City iyo Liverpool November 2000 waa November 2009 bay hadana markale aadeen labadaba way halka ku soo galeen April 2010 bay aadeen Man City halka waa xiliyada Sheikh Mansour uu gaad kadib waxa la rawo markaas Man City inay xataa nimanka iska celiiso waqtiga kale xataa waxay Man City kuwa jabhad un bay ahaayeen ciyaartooyan xog badan baan u ciyaaray laakiin markuu gaad Sheikh Mansour waxa la rawo City ciyaarto qatar badan bay keysatay waxa ceeb weeyaan ilaa inta ay ku soo adkaan lahayd City sanadii hore ay xataa 2005 October 2003 xataa aan maan u lahayn laakiin Sheikh markuu gaad kadib 2009 waxay ahayd inay ku adkaan bay halka ka ahayn balse ay ku noqotay April 2010 City halka intay aadayba 3 xibir laga soo kiciyay oo Liverpool baa adkaatay waliba 2010 bay haddana mar kale u noqdeen hal baa la soo galay ay la soo galeen 2002 bay haddana League Cup kula soo ciyaareen haddana 2-2 waa lagu la soo galay waxay haddana u laabteen 2012 bay halka u laabteen haddana waxaa lagu la soo galay 2-2 2004 bay halka City aaday 3-2 waa lagu soo garaacay bal fiiri waxyadii City ay Champions ka noqonaysay xoog badneyd 2005 bay halka Man City markay aado ay aaday 2-1 baa lagu soo garaacay 2-2 iyo gool waar yaab Man City jugta lagu hayay waa xilliga ay haysto ciyaartooga weyn waliba Marse labadeedii 2006 halka ay aadeen Liverpool baa hadana 3 ku soo adkaatay oo Man City baa lagu soo garaacay December 2009 hadana aadeen marka 2006 Liverpool halka ku adkaatay January 14 2007 bay aadeen Man City halka Liverpool baa 4-3 ku soo adkaatay kawar yaa waliba marka laba aadeen hadana 2008 April 4 City baa 3 lagu soo garaacay sanadkii ugu dambeeyay City ay Liverpool halka ku soo gashay ninkii ahaa Mahrez baana goolka ka khasaariyay oo ciyaarta City oo guuleysan lahayd maalinka guusha u diiday marka Manchester City garoonka sidaa ay ugu dhibaneedo muddo dheer baan ugu dambeeyay ninka hadda Anelka arkaysan baan ninkii ugu dambeeyay City halka ugu soo badiyay buu ahaa waxa uu leeyahay City garoonka ugu xun ee taariikhda ay ku dhibantahay waa Anfield 22 jeer bay ku soo adkaan baa lagu leeyahay garoonka labaad ay ku dhibantahay taariikhdu dhibana waxa kale uu yahay garoonka lagu magacaabo ee kan Arsenal ee Highbury oo ay 9 ciyaarood ku soo adkaanin Key Middlesbrough oo hadda kore ku soo adkaan 10 ciyaarood Key Tottenham oo ay ku soo adkaan 20 ciyaarood hadda kor Chelsea oo ay Bridge ku garaacin hadda kor 22 ciyaarood waxa iska jira garoomo Man City ay ku dhibnayd waligeedba marka garoonka labaad ugu dhibka badan ee ayaan ku adkaan waa kan Highbury kanuna 20 ciyaarood bay hadda ku soo badilayeen oo war arki doonaa markan caawa hadii City ay ugu dambeyntii marada cisho doonto oo ay ku guuleysan doonto waxaan jira kooxaha qaar oo ku dhiban garoomada qaar tusaalano kale Man City waxa ku dhibantahay garoonka Liverpool ee Anfield oo ayan ku soo adkaanin muddo dheer oo tan iyo 2003 bal fiiri Arsenal iyana waxay ku soo adkaan garoonka Old Trafford muddo 17 ciyaarood halka Man City ku soo adkaanin Anfield gagada Anfield muddo 16 ciyaarood Arsenal si lama midba ku dhibantayna garoonka Old Trafford oo ay ku soo adkaan 17 ciyaarood marka waxaa jira kooxo qaar oo garoomo qaar ay ku dhiban yihiin marka City dhowr ciyaartoy iyaga oo fiican oo xaaladdu xitaa soo roonatay oo markii hore jabhad bay u muuqdeen xataa way awoodi weysay inay ku soo badiso gagada tan Anfield marka waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa caawa haddana marka la soconaysa si ay isugu daydo inay ku soo adkaato markii ugu horeysay Anfield tan iyo 2003 markii ugu dambeysay
laba iyo hal bay ku soo adkaato City halka ku soo adkaato waxaan u dhaliyay goolasha ka ninka NLK ahaa tan iyo markaas City maynu arkinigo ku soo adkaanay Anfield Anfield wuxuu noqday meel ay City ku dhibaatay san tahayo walle waan arki doonaa wa City iyo Liverpool kulanka la wada sugayo wax yar baa nooga harsanon badnayn wax yar baa nooga harsan yaa wara jiri doono caawa hadii City markaa ay ku soo adkaan way is garoonka City xoolaha loo qal wax weeyaan Anfield wala guwa City Anfield wala guwaya Anfield baadeen markasta wax ka qabo ku qaba kirin City wax la markaa hallo xoolo qal si Anfield ugu soo adkaato sida in Arsenal ugu baahantahay in xoolo qalo inay ku soo adkaato gagada Old Trafford.